wanaagsan odayaal. Halkani waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxa la soo gaaray xilliga daawan jirteen warar waxaan idiin haynay qodobada caawa. Waxaa ka mid a ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan abaaraha Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa ka hadlay xogta iyo warbixinada laga soo ururiyey abaaraha ku habsada dalka. Shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka hadlay sida ay u arkaan safarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Baydhabo, oo ah degmadii ugu horreysay u safro tan iyo markii la doortay bartamihii bishan May. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa si wada jira waxay xariga uga jareen xarunta taraafikada oo dib habeyn lagu sameeyey. Wararka dibadda waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan dalka Turkiga. Mar kale habeen wanaagsan, waxaa aragteen qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweynaa. Ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, anigoo Firdowse Maxamuud Saale ayaa wararka idiin sheegaya. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay warbixinada uu ka ururiyey xaaladda abaaraha dalka, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ah. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Sida aad la socotaan, 24-kii bishan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo xil saaray inaan noqdo ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha bini'aadamnimada iyo gurmadka abaaraha. Isbuucii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku jiray inaan ogaado xogta dhabta ee la xiriirta abaaraha iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo xaalkeeda sida uu yahay. Waxaan kulamo kala duwan la yeeshay hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo wasaaradaha arrintan ku howlan, guddiga loo saaray gurmadka abaaraha, iyo qaramada midoobay iyo safiirada beesha caalamka wada deeqahana siiya. Intaba kulamo goonigooni ayaan la yeeshay si aan u ogaado xogta dhabta ee ku aadan dhibaatada inta ay la-eg tahay xajmigeeda, iyo sidoo kale deeqaha la haya inta ay la-eg yihiin, iyo heerka uu maraya gurmadka. Intaba inaan wax ku ogaado, waxaan rabaa shirkan jira inaan uga hadlo warbixinadaas, inaan uga hadlo si kooban. Kow, marka ugu horreysa waxaan xogta aan hayna ay tahay 6 milyan iyo 100,000 oo qof oo Soomaali ah inay halis ama saameeyeen abaaraha ay saameeyeen. 6 milyan iyo 100,000 oo qof oo Soomaali ah oo ku dhow kala bar dadka Soomaaliyeed inay abaaraha ay saameeyeen. Inta gargaarka la gaarsiiyey oo gacan gargaar ay gaartana waa 2,800,000 oo ka mid ah dadkaas 6 milyan iyo 100,000 ah waaye. Waxaa aad iyo aad xaaladooda u daran tahay 280,000 oo dadkaas ka mid ah, oo la dhihi karo xaaladooda aad iyo aad ayay u daran tahay. 2,800,000 ee la gaarsiiyey gargaarka waa dadkii ugu darnaa ee 6,100,000 ka mid ahaa. 684,000 ku dhawaa 700,000 oo qofaa guryahooda ka qaxay oo u qaxay magaalooyinka waaweyn. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto oo 72 degmo oo ka mid ah 48 degmo ee Soomaaliya ay ka kooban tahay abaartu ay saameysay ka jirtaa, intaasoo dhan iyadoo la og yahay oo 6 degmo oo ka mid ah deertaan ay buuxiyeen shuruudihii ama wixii loogu aqoonsan lahaa inay tahay macluul ay buuxiyeen ayaa iyadana arrintaas iyadaa jirto. Gargaarka la helay waa 800,000 ayuu gaarsiisan yahay haddeertaan. Sida ay noo sheegeen qaramada midoobay hay-adaha howlahan ku howlan, waxa ay dalbadeen waa 1,400,000 oo dollar in looga jawaabo gurmadka isaga ah iyo abaartaas iyada ah. Ilaa hadda waxay hayaan wax gaaraya 58 milyan camal ayaa soo gaartay say noo sheegeen. Intaas waxaa dheer in dalka sanad iyo bar uu ku jiray doorasho oo dadku ay ku mashquulsanaayeen arrimaha doorashooyinka, oo aan laga mashquulay in laga jawaabo gurmadkii abaaraha, in laga jawaabo. Taas waxay keentay marka in dadkii tabaaleysnaa abaaraha waxyeelayeen ay waxyeelayeen in cid u gurmata ama cid gacan siisa oo aad u weyn aysan jirinin. Waxaa kaloo iyadana jirta adduunka oo naga mashquulay runtii, oo nooga mashquulay ama dhibaatada ka jirta Ukraine, ama dhibaatadii hore uu keenay COVID-19, ama meelo kale oo abaaro sidan oo kale annaga naga horreeyey ay ka jireen oo Yemen iyo Afghanistan iyo ay ka mid yihiin iyo Syria iyo wixii lamida, iyo sicir bararka ee keenay la socotaan oo adduunka qamadihii ugu weyn meelaha laga keenay wuxuu ahaa Ruushka iyo Ukraine
إن هيك الدجال كسر على والدولة كستة قال كجارتي إن هي واحد راشين هيست كيت ستو إسنس كبيحينين وهذا يرتاح حتى أذكت هاي مارينادي راشين ككو إمالها إن اللي سنين أيضاً حالة داس أي جفتو والله جو مشغول أباريه أي واحد مقترنتي إن دلال ككو الجهن إن قرمة كاس الأذ أذ يريها شغلة أرى مركع حفيزك إنه قبض سن يعدات وحواي إن أباب القلنا ونقال رادينا والإلهي يأدونك كلام سومالي aan u soo toono iyo shacabka Soomaalida intaba aan u barayno in dadkooda ay gargaaraan waxa la yiraahdaa waa mobilization ama abaabul ku aadan fundraising iyo dhaqaale in raadiyo iyo coordination wax la yiraahdo oo la xariiriyo dadka hawsha wada haya inaan xariirino shaqadeeda badar qaybin ma aha dad badan ay soo wacay igu yimid inaan deegaanadooda muawina gaarsiyo aan badar aan gaarsiyo waxaan uga cod daaranayaa shaqadeeda badar qaybin kuma jirto muawina kuma jirto inaan meel gaarsiyo shaqadeeda waa inaan أنا أمك على الدولة دي كي استعمالها أنا ضدك الصوماليات وراديو إنه داخلا داخل سنة الحريرية سيكون جاري لهاين ده كان ندي ضدك توالسنا يمس الدحاضو آه هدي جيران عقبات الدولة ده حيدا آه أما هي أداة الدولة ده أما شركة لك الدوان معمولة البوركا أما جيران كديار ده أما دكدة معمولة هدي جيران عقبات إيه كل ما ضدك داخل بحين هيا إنهم فضينا هي سنة وهي شقادة عن رنتي إنهم قبضوا عن أنا عن aan u taaganahay haddeertan waa shaqo aad weyn aan ka codsanayo kulna hadda ka soo baxay baahda media aan la lahaa agaasimayaasha warbaahinta iyo kuwa hortaagan ba haddeerta arintaas inaa gacan naga siisan waxa uu ahaa erge gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo qabilsan xaaladda abaaraha dalka oo ka warbixinayay warbixinada ugu dambeeyay ee uu ka ururiyay xogaha xaaladaha abaaraha Soomaaliya qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen sida ay u arkaan safarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waa safarkiisa ugu horeeyay ee uu ku tagay magaalada Baydhabo tan iyo markii la doortay 15kii bishan May qaar ka mid ah shacabka ayaa aragtidooda ka hal imaashaa madaxweynaha دولة الفدرال الصومالية هكفل لي صد وست جارهان مجال البيضاوة حطوا عينا بين انجليزي انها ان نقد المدحوينه صومالي دان جهة توسن من جهة لهاي اصل مركز لك فكر لهاي دناها دلك يدك يدين وبالله توفيق من هنا جمهورية وانا حسن شيخ محمود ولي لنا كل جرهم باليو هدي أنا بقول شدر هربي داو على سولين تر هربي داو ولي ما يلي رايس بقول شدر هربي داو ولي تيارن عتا إني ما لين تبري توه سدير يوكين دوا يوم إن شاء الله تعالى ورجعنا ولي كون سول إني شرفت من هنا حسن شيخ محمود يا شرفت الصوماليات يا شرفت كفر قلبي بكرن قاعدة والله قهو بركة وين أنا أمة الصوماليات هم بليو هم بليو مدعوين يا حسن شيخ محمودو بيرو جناي هكذا الله يكن إن شاء الله بوليس بسم الله الرحمن الرحيم أنا علي حسين عبد الرحمن كما دير علي مراق فوق عاصمة كوميلغارك دوبلات كونفر قلبي الصومالي وإيه هذا كفر حسنا أنت برا هكذا وين ما دعوين جمهورية فترة الصومالي عاصمة كوميلغارك دقم ميل راي كونفول قلبت دقمة بيدوا إذا إذا إنك فرع سنة وين كان إذا إنك فرع سنة وفدي وساكورة هذا ما يلا راي هجامي أي أقاسمة مدح توي إذا سومالي وين لنا مدح وينا أنتي وسنت هك ماري إذا حق أنك كلنا سبب توي وين أنا ديران ككري أو بأميو أنتي ما يلا راي دقمة مدح وينا نجد كونفول قلبت هلبانة إنك ترب بدن يا كوباين سازدرادية ويكو أصلاني مدعوينا وسب وسولن عليه مسار مهم باي ودبنين وبيدوية وعاسمتكم يلقارك كونفرق البيت ويكو أصلاني انتو سدتك كونفرق البيت يلقاري كهاي دبنين داد ايدن دبنو أباري اي ميلة راي مسوماسو جاشديو وإيه مرنما دي مرسد هادن كو أصلاني مسوماسو تي هتو كورنا كهاي كونفرق البيت انتو لنينك نغن وسينا سبب نينك نغن وبلاي توفيق بسم الله أنا مغاي بلاه محمد نور ما يبغى دواء أنا مذحمينا جمودة بركيسنا حسن شيخ محمود ما يبغى دواء لنا مجاله بيت وطن عصوة دكتور كباي الدواء مذحمينا مجاله مجاله دواء سودو مالي ما يبغى رأبت لي يوم أتكلم لهم أنا استين كرشيل لهم ما يكنا ما مجاله بيروي كنا
hambalyo hambalyo mayha ka dhawaayeen madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuudaha ka dhawaayeen agaasimaha madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo geekoon eedanka Faransiga may eedanka Faransiga goboleysiga oo Soomaaliya ku jirta oo baydhow madaxweynaha ka soo hormaray eedanka Faransiga waa ka dhawaayeen insha Allah madaxweynaha sayd oo waa wadanka neew walan qabta yaa ka dhawaayeen in inta lamadii beri isla dooraday magaalada caasimadda Baydhowo hamar la yaatoy Baydhowo la yaatoy walbadan oo isbeddela yaa tab lamadaan beri bal ku aragay ee madaxweynaha jamhuuriyadda waana Xasan Sheekh Maxamuud walila ana ku jarhan balyo hadii aan bulshada reer Baydhowo ama masuulinta reer Baydhowo wali may leeyahay bulshada reer Baydhowo wali diyaar ah taa in maalinta bariito weh sidii uu halkeen dhawaayeen insha Allah ta'ala war rajeena ولكو قوانا نسوليني شرفت من عوينا حسن شيخ محمود إيه شرفت الصوماليات إيه شرفت قوفر قلبي بكرنا قادة والله قوهو بركة وينينا قمت الصوماليات همباليو همباليو من عويني حسن شيخ محمود بينو جناي هكذا واو يكنا إن شاء الله بوليس وزيرك وزارة أمنك حكومة دا فدرالك هاي صومالية يتريا عيدنك بوليسك صوماليات أيا سيوة دا شرقة وحي حرق ووجران حرون تا ترافك كذا ودي بهبين لغسمي سيدا وكورها ما يوريها وربعين تا قرنك wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur oo weheliyaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka taraafikada ayaa maanta xarig ka jira dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyay xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada ee magaalada Muqdisho wasiirka iyo mas'uuliyiinta kale ayaa kormeeray qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyay xaruntan muddo 3 sano ah kadib iyo sidoo kale guud ahaan qaybaha xaruntan oo dayactir lagu sameeyay waxaana salaan sharaf ay ka qaateen qaar ka mid ah ciidanka ilaalada taraafikada taliyaha ciidanka taraafikada ayaa sheegay in dhismaha xaruntan cusub uu socday muddo sanad ah muddo hal sano ayaan runtii ayaan shaqadan aan hayay waxaan rabaa saaka inaan oo aan kugu yeeray inaan idin la wadaago waxqabadkii iyo shaqooyinkii ka qabsoomay halkaas sano xarunta qaybta nabadgelyada wadooyinka iyo howlgallada operationada ciriiriga iyo culayska gobolka ka jira waxyaalihii aan ka qabannay waxaan rabaa marka inaan ku soo dhaweeyo isha macalina wixii aad aragteen adinkaa ka warbixi doona taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya jarnaal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa taliyaha ciidanka taraafikada ku amaanay dibuliska xaruntan 30 sano wixii meeshan yaalay oo haday ahaan lahayd qashin iyo baabuur laga tagay oo la gurayay inay maanta noqoto meel la daawan karo oo lagu shaqeyn karo oo ay ka muuqato energy-ga la geliyay aad baan ugu amaanayaa taliyaha nabadgelyada wadooyinka shaqadan uu soo qabtay awlna aan ku ogaa dhowr meelooda hore oo hoggaamo kala duwan aan u soo dhiibayna aanu u dalab u garanay inuu sidaan oo kale uu uga shaqeyn karaayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadir Maxamed Xasan ayaa isna munaasabadda ka hadlay maanta waxaan joognaa daafurka sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii taliyaha nabadgelyada qaybta nabadgelyada wadooyinka uu la wareegay xilka oo aan goobjoog u ahayn maalintii meeshaan oo la wareegayay qashinkii iyo baabuurta taallay iyo maanta bilcidan ay quruxdan ka muuqato qaybtii waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo taliyaha shaqadii uu qabtay oo sidee muxuu ahaa nafti hurannimaa iyo isxilqaan uu ku qabtay oo aan aaminsanahay taa kulan weyn uu ka helay inaysan jirin hay-ada ahaato ama booliska oo isxilqaan uu ku dhisay bogaadin iyo sharaf uu ku mudan yahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa taliyaha taraafikada ku bogaadiyay horumarinta xaruntan isagoo sheegay in caqabadaha haystay ciidanka taraafikada ay wasaaraddu wax ka qaban doonto waa fududahay ama u sahlanaanaysa hadduu helo kaalmo ama ha ahaato kaalmo isagu uun si shaqsi u raadsada ama mid uu ka helay hay-adaha asiga la shaqeeya intaba laakiin asal waxa qofku inuu garanayo horta wax uu rabo ama howlaha hor yaalla hortabinta leh dabcan sidoo kale caqabadan waa uu xusay caqabadaha waxaa ka mid ahaa inaan madaxda dowladdu
ama mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaan aada u ixtiraamin shuruucda waddamarista. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadaba ee ku sugan magaalada Muqdisho inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista. Dabcan marka la leeyahay inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista, macnaheedu waxay tahay inaad hagaajisato gurigaaga. Gurigaagood hagaajisatana adiga unbay ku anfacaysaa. Laakiin haddaad maalinna kasoo gasho daaqadda, maalinna derbiga kasoo boodo, adugu ma guriga kaa fool xumaana? In marshabiyeedka la jiiro, inaan saad aan saadkaagi ahayn la maro, marna sax maaha. Dabcan haddii madaxdu saa u dhaqantana, waxaad garan kartaan shacabkuna dee wuxuu ku daysanaya madax. Madaxda waxaa la rabaa inay tusaale noqoto. Jeneraal Bishaar wuxuu tusaale u yahay qaybaha iyo hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Xarunta taraafikada oo 30 sano la soo dhaafay uu ka muuqday burbur xoogan ayaa hadda ka mid ah goobaha ugu bilicsan xarumaha dowladda ee ku taala magaalada Muqdisho. Qadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Kulan lagu taageerayay hindisaha shaqo abuur qaran ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Wariyaheena Maxamed Kaafi Aadan Bashaar ayaa warkan kasoo diray Nairobi. Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay hadalkii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa barnaamijka hindisaha horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed islamarkaana la doonayo in shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada, ayaa waxaa soo dhaweeyay jaaliyadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyagoona ku tilmaamay wax lagu farxo. Waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarada oo uga mahadceliyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya taabagelinta barnaamijka shaqo abuur qaran oo loo sameeyo dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Kenya joogta, waxaan rabnaa inaan halkan message aan uga wada dirno madaxweynaha iyo xukuumadiisa iyo cid walba oo mas-uul uga ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hindisa sharciyeedka oo ku dhawaaqay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Kenya ku nool waxay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan kulankaas oo madaxweynuhu ku dhawaaqay. Runtii barnaamijkan lagu soo dhaweynayo shaqaabuurka loo sameeyay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaad ogtihiin dhalinyarada 70% in ay kaga jiraan percentageka wadanka, waana lafdhabar muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Waxaan soo dhaweynayaa anigana aragtideeda ku biirinayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in loo sameeyo shaqo abuur waa wax aad u fiican. Dhammaantiin waxaan idinku dhiirigelinayaa inaan istaagno sidaan dalkeenna horumar u gaarsiin lahayn. Halhayska ah Soomaali heshiis adduunyada heshiis la ah waa halhays muhiim ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Kenya waxay soo dhaweynaysaa madaxweynaha la doortay isla markiiba xusiistay dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya iyo daafaha caalamka ee xusiistay dhalinyarta jaaliyadda Soomaaliyeed oo lafdhabarkeeda dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu mahadcelinaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Intaas kadib dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya mudane madaxweyne waxay diyaar u tahay inay ka jawaabaan baaqaagii ahaa shaqo abuurka dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dowlad diska. Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad aad u mahadsan tahay mudane madaxweyne. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya Cabdiqaadir Cabdidiini ayaa dhankiisa soo dhaweeyey barnaamijka hindisaha shaqo abuur qaran, waxaana uu uga mahadceliyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sida uu u gartay in dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur. Arrintaas marka dhammaan jaaliyad ahaan iyo dhalinyarada ahaan waa soo dhaweynaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxa weeye in dhalinyarada Soomaaliya shaqo loo abuuro, in haddaa la kuray tahriibka laga baajiyo, inay haddaa la kuray qolooyin kale u galaan waxa weeye laga baajiyo. Waxa ugu muhiimsan weeye madaxweynaha marka arrintaas waxaan leenahay hambalyo kusoo dhawaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaa arrintaas haddaa la kuray dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliya u abuurtid. Ugu dambeyntiina kulanka ayaa lagu soo xiray warmurtiyeed lagu taageerayo barnaamijka shaqo abuurka dhalinyarada ee uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay hambalyo iyo bogadan u gudbinaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mar labaad dhalinyarada Soomaaliyeed waxay soo dhaweynaysaa
baaqi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo maalin dhaweyn ku baaqay in qorshaha horumarinta qaranka mise qorshaha horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed la samayn doono. Qodobka afaraad oo halkan maanta u taaganahay waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan madasha dhalinyarada محمد كافي هذا بشار كافي يوكي وربعين تقرنك نيروبي بندق دقمت كا مقدشوس عندنا مدلة بمالين أهيا وحا وكفر ماي مقالة ذا مقدشوس إذا وفافاين تكوها يوريه هنا عبد الله محيدين أتك bandhigan ayaa lagu daafuray bandhiga dhaqanka muqdisho oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa lagu soo bandhigay golaha murtida iyo madadaalada waxana lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka agabka dhaqanka xuduunka Soomaalida u gaarka ah doodo ku saabsan dhaqan guurka ku dhacay bulshada waxana soo qaban qaabiyay xurunta dhaqanka iyo cilmi baarista oo jaamac Umar Ciise iyo akadeemiyada dhaqanka cilmiga fanka iyo suugaanta Fardoosa Jaamacaga simaha xurunta dhaqanka cilmi baarista oo Jaamac Umar iyo Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax gudoomiyaha Akadeemiga Dhaqanka Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa ku baaqay in wax laga qabto dhaqan guurka ku socda bulshada Soomaaliyeed. Xurunta dhaqanka cilmi baarista ee akhriska oo Jaamac Umar Ciise waxaan aad iyo aad xoog u saaraa inaan soo nooleyno agab dhaqameedkii Soomaaliyeed. Mana dhahno maalin kaliya aan dhigno dabaaldeg lix bilood ayaanu dhalinyaro soo tababarnaa. lixdaa bilood dhalinyarada hadda aan soo tababaray iyo hooyooyinka waa ku aqalka hadda ag jooga waxaan soo baray sida cawda loo falkiyo waxaan soo bartay sida dhiilaha loo tolo waxaan soo baray madaxa sida tinta loo dabo waxaan soo baray harqaan waxaan soo baray ii sheeg xinaa sida loo sameeyo waxaan soo baray inay iyagu isbartaan oo ay saaxiib noqdaan anigu waxaan doonayaa dardaarankayga waxaynu doonaynaa inaynu Soomaaliyeey waxaynu leenahay inaanu Soomaaliyeyno nolosheena inaynu Soomaaliyeynaan doonayna waxaan doonaynaa cuntadeenna inaynu Soomaaliyeyno oo cunto wadan iyo cunno waxaan doonaynaa dharkeenna inaynu Soomaaliyeyno oo dharkii dhaqanka aynu xidhano waxaan doonaynaa hadalkeenna inaynu Soomaaliyeyno oo af Soomaali aynu ku hadalno wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Nuura Axmed Ciise ayaa ku boorisay ka qaybgalayaasha in labada maalmood ay la yimaadeen sidii loo soo nooleyn lahaa dhaqanka bulshada Soomaaliyeed waxa lagu gartaa waa magacaaga horta number 1 waxa lagu gartaa dharkaad xidhan tahay weliba dharkaad xidhan tahay kuma wada raaco waayo dibadda markaad joogto dad ma xidhan karo maxay tahay toob ma xidhan karo oo dharkiina kuma labisan karo waa inaan dharkii cadaanka xidhaa laakiin haddaan ila tuuba samaysto ama xijaaba xidhada qof muslim iyo qof soomaali aan weega marka waxaan magacada iyo jinsiga waxa laga gartaa waxaad sidato iyo waxaad xidhan tahay ayaa la gartaa iyo aragga dowladaha wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Shukri Maxamuud Afrax ayaa tilmaamantay in la joogo xilligii dib loogu soo laaban lahaa dhaqankii aan ka dhaxlnay waalidiinteena kor u qaadista dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed ciyaaraha heesaha buraaburada gabayada iyo agabkii aan awoowayaal iyo ayeeyooyin ka dhaxlnay oo aad mooddo inuu sii dabar go'ahay wasiirada hadda sheegtay in caanaha laga keeno uu ku jiro jalxado koombooyin waxa naga haleeyay xitaa dhadhankii caanaha naga haleeyay war maxaa noo diiday dhiilahan iyo alaabtan horteena taalo oo ayeeyay awoow ay ku luli jireen inaan caanaheena ku lulano oo subaga ku dhalino oo ciirtii oo dhadhan leh oo qabow iyo loo kala saari jiray iyo kulayl loo kala saari jiray inaan isticmaalno maxaa noo diiday nigan ayaa waxaa loogu talagalay in dib in lagu baraarujiyo dhalinyarada ayna qiimeeyaan dhaqankooda isla markaasna ay ka fogaadaan dhaqamada kale qaar ka mid ah ardayda barata culumta IT-ga ee jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa uu tababar uga furmay xarunta tababarada ee shirkadda Somtel sida uu faahfaahinta ku hayay wariyaha warbaahinta qaranka Cabdul Qarane. Xarunta tababarka tiknoolajiyada Somtel ayaa maanta si rasmi ah tababar ugu furtay arday ka kala socotay jaamacadda SIU iyo jaamacadda Jamhuuriya. Tababarkan oo socon doona muddo 6 bilood ah ayaa lagu tababari doonaa ardayda ilaa 17 takhasus oo la xiriira kulliyadda injineerinka iyo IT-ga iyagoo qayb qayb uga kala imaan doona jaamacadaha dalka. Xaruntan
ayaa saaka si toos ah shaqadeeda toobarka loo bilaabay waxaana furay maareeyay ku xigeenka Somtel ahna madaxa howlfulinta shirkadda Aadan Haaji Yuusuf isagoo ka hadlay ujeedada xarumtan loogu aasaasay ardayda Soomaaliyeed maanta waxa ay noo furmay oo noo ka muxuu ahaa inoo bilowday in ardaydu ugu horeeyeen ka faa'iideystaan lagu furo muxuu ahaa Somtel Technology Training Center kan ka furan halkan waana maanta inoo bilaabatay insha Allah ta'ala waxaana ku xigi doona insha Allah inay halka inooga sii socoto jaamacadihi kalena ay ku soo biiraan center kan ma aha mid jaamacad kaliya loogu talagalay ama jaamacad kaliya ay ka faa'iideysanayso jaamacadaha technology-ga kuliyadaha technology-ga la hoodan si obena oo isla eg ay ugu furan yihiin inay uga faa'iideeyaan ardadeena Soomaaliyeed gabdhahan iyo wiilashana Soomaaliyeed inay ka faa'iideeyaan tababarka ama macadkan wuxuu saldhig uu noqonayaa muasaas uu noqonayaa taariikhda Soomaalida ka gali doona insha Allah ta'ala meel muhiim ah ardadeena Soomaaliyeed waa ogtihiin ma haystaan ama ma heli karaan meelo noocan oo kale ah oo intay ku tababartaan wuxuu ahaa wixii ay soo dhigteen ama jaamacaduhu u soo dhigeen kulliyadihii ay soo barteen ama maadooyinka ay soo barteen in ay u rogaan ama ay si practical ay uga mataqaan uga mid dhaliyaan injineer Muhiidiin Cali Yuusuf oo ah maamulka ku xigeenka waaxda farsamada ayaa u ballan qaaday ardayda in la bari doono farsamada buuxda marka dadka fursadaha u heleen waxay arki doonaan technology old ah iyo technology new ah waxaan noo yaala meeshan BTS old ah iyo BTS Asran leader Asran macnihiisu waa technology integrated ah oo hal xabisba 2G 3G iyo 4G even 5G asoo sababta aan noo yaala marka intaas oo dhan way arki doonaan ardayda sidii looga faa'iideysan lahaayna kulliyada ka kulliyada engineering iyo culuumta computerka ee jaamacadda SIU ayaa uga mahadceliyay shirkadda Somtel tababarkan ay ardayda siinayaan farxad gooni ah ay noo tahay in aan goobjoog u ahaano furitaankii tababarada xarunta tababarada ama training center ka Somtel ee noosakay ardaydii ugu horeysay ay ku bilaabato ardayda qaadanaysa tababarka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay helaan tababar gacanta laga qabanayo. Waxaan ku faraxsanahay tareedinkan ee noqday shirkadda Somtel waana u mahadcelinaynaa waxaan rajaynaynaa inaan noqono ardaydi ka faa'iideysato sidoo kalena aan noqono arday suuqa ku gasha xirfad tayo leh. Arun loogu talagalay daraasadda dhanka tiknoolajiga la xiriirta filligan waxa ka caawin doonta wax badan ardayda Soomaaliyeed waana ku faraxsan ardayda ugu horeeyay ee bachelor degree-ga ah. Abdul Ahmed Qurane warbaahinta qaranka. Shir looga hadlay xal u helidda khilaafaadka haweenka gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo shirkaasina ugu dambeyn waa soo gabagabeeyay sida uu ku soo waramay wariyaha warbaahinta qaranka Cabdirasaaq Maxamed Axmed shirkan oo ahaa mid looga hadlay wada tashiga xalinta khilaafaadka haweenka magaalada Gaalkacyo isla markaana ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka galmudug oo gacan ka helaysay hay'adda IOM ayaa muddo maamulka ka soconaya magaalada Gaalkacyo waxana maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug xiritaanka shirkan ayaa waxa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo xubno ka socday wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno matalaya ururada haweenka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka Galmudug Dr. Maxamed Cali Allaale ayaa ugu horeyn sheegay annagoo waajibaadkayaga gudanayna dayici jirayna ay daruufu keentay oo aanu ahayn wax annaga nagu jiray oo xumaan ah iyo ka maqnaansho ah waxaan ku dadaalnay inaan awoodda saarno inaan dhammayno haddii Ilaahay yiraahdo waxyaalihii yar yarka ah ee ka dhex jiray waan ka shaqaynay 14 kulamo gaar ah iyo 13 oo aan toos u kulmaynay oo ay maanta xididdii noo tahay Ilaahay waa nagu guuleeyay guulba ka gaarnay Ilaahay waxaan ka rajaynayaa idinkana idinka codsanayaa inaad garab nagu siisaan inta hartay waa aan iskaashanno annagoo isku duuban waxa hubaal ah waxaan horumarin karnaa deegaamadayada iyo maamulkayaga iyo dowladayada Fallis Afshir Guuleed oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo haweenkii ka qayb galay kulankan ayaa iyaduna sheegtay inuu ahaa shirkan mid loo baahnaa isla markaana ay tabanayeen khilaafaad badan oo ka dhex jiray haweenka gobolka iyo kuwa degmada Gaalkacyo. Waxaa qaba dhib badan ma jirin, waxay ahayd calaam ceel waxa la isku haystay, dad ayagu jinsiyadaha isku naceema ahayn, dad qabiil ahaan isku naceema ahayn,
dad shaqsi ahaan isku naclaama isku aflagaadeyo ma ahayn laakiin waxaa jirta canaab ceel iyadoo gobolka mudug uu sahelin wixii oo dhaqaalihii loogu talagalay amase xaquuqdii isteed ahaan amase federaalana ku lahayn aana helin iyadoo nidaamyadu xoogaa siyaasadeed ay meel kasta ka qasan yihiin siyaasaduna laba qof haddii wax isku darsato iskhilaaf uu imaanaya la wada shaqeeyo waxaa laga yaabaa shaqo qof inay shaqo xun tahay qofina u fahantay inay shaqo xun tahay dhibaato sii weyn ma jirin alxamdulilaah waxaa la yidhi ha la wada hadlo waa ha la heshiiyo agaasimaha mar labaad iyo mar saddexaad oo uga mahad celinayaa ugu dambeynna gudoomiye ku-xigeenka degmada gaalkacyo injineer maxamed cabdi cilmi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka mudug axmed maxamed shire qoodan ayaa bogaadiyey tallaabada wasaaradda haweenka ee ku aadan xalinta khilaafaadka haweenka gobolka muduga. Waxaan leeyahay gudoonimadan iyo quruxdan ilaahay saanka idin gaarsiiyey annagana waa naanfacaysa adinkana way naanfacaysa allah idin kordhiyey. Waxaan leeyahay cid idima maqna cidna idima qodna ana waxaan isku dayay inay isku yimaadaan waxaan markaati u qabsanaya mas-uuliyiintiina gabdhaan leh mas-uuliyiintiinan aan markaati u qabsanaya inta xilalka idii hayeena isku keenay dhowr jeer laba jeer saddex jeer afar jeer shan ka badan inaan jeclahay inaan weligii wada socotiin ayagaa markaati u qabsanaya. Waxaan rabnaa sida aniga aan ku arkay oo magaalada gaalkacyo bishaan kaliya dhalatay laydinku hayo haddaad ogtihiin inaad dirirtaan maba ahaynba ulo iyo dhaqa inaad soo qaatiin bay ahayd. Gabdha lama arko, garab lama arko, dal lama arko, kulli waa la wada xoogay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo. Kaasi daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad kala socotaan dibadda wararkaadi kaga hayno. Haddii aynu eegno Israa'iil muwaadiniinteeda waxay uga digaysaa inay u safraan Turkiga kadib markii ay dalkaasi ku tilmaantay mid xaaladiisa nabadgelyadu ay tahay mid hooseysa. Israa'iil muwaadiniinteeda waxay uga digtay in ay Turkiga u safraan iyadoo sabab uga dhigaysa hanjabaadaha Iran ee la xiriira inay u argudi doonto dilkii toddobaadkii hore loo geystay kornaylkii ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacanka Iran. Tehran ayaa waxa ay ku eedeysay Israa'iil dilka Xasan Sayid kaas oo laba qof oo ku hubaysan bastoolada ay ku toogteen gurigiisa. Golaha amniga qaranka Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen maanta waxa ay ku sheegeen in Tehran laga yaabo in ay raadinayso in ay waxyeelayso Israa'iiliyiinta ku sugan dalka Turkiga kuwaasi oo ay ku tilmaantay ama dalkaasi ay ugu yeertay dal ay ka jirto khatar aada u sareysa. Turkiga ayaa waxa uu yahay meel dalxiis islamarkaana ay yimaadaan dadka ka yimaada dhinaca Israa'iil kadib markii ay hagaajiyeen xiriirkooda u dhexeeyey labadaasi dal oo xumaa 10 sano. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyay warkii aad ka dhahnayseen shaashada telefishinka qaranka. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena nabadgelyo.